walaalayaal magacaygu waa Yuusuf Cumar Cabdi waxaan ahay MCA-ga hore ee Galmagaala waxaan rabaa halkan inaan war aan ka bixiyo warqad maalmahan social media wareegaysay baraha bulshada wareegaysay oo leedahay inaan county aan dacweeyay maxkamad aan geeyay chief of staff aan maxkamadda geeyay warqada soo been abuur ayaan rabaa inaan halkan aan kaga hadlo maalintii ay ahayd taariikhda 12-kii ayaa warqad la soo saaray social media-ga warqadaas oo leedahay inay ka soo baxday High Court Garis ayna ku qoran tahay Yuusuf Cumar inuu dacweeyay county government-kii oo chief of staff-kii hor istaagay oo maxkamadeeyay ayaa social media-n ku arkay iyo dad badan oo telefoon ay soo diray aan aqoon isku leenahay warkii aad buu ii dhawey maalin kadib maxkamaddii baan aaday High Court-kii baan aaday warkii inaan kala xaqiiqsado maxaa yeelay inta badan baraha bulshada waxaa inta badan laga sheego waxay iskaga badan yihiin war aan jirin ayuu inta badan iskaga dhow yihiin markay waan baxay subaxii dambe maxkamaddii baan aaday warkii baan aaday inaan soo xaqiiqsan suu yahay warkaa ma jira mase ma jiro waxay xaqiijiyeen qoladii maxkamadda ka shaqeynaysay inuu warkan sugan yahay oo Yuusuf Cumar uu maxkamadda geeyey waan u sheegay waxaan ku yiri Yuusuf Cumar kan iyo la sheegay aniga waaye anigana war aan ogahay ma aha maxkamadna ma tegin lawyer-na uma tegin in aan dacweyna ma laha warkaas inaad ixaqiijisaan baan doonayaa nimankii waxay dheheen keeskan wuu socdaa taariikh 14 ayuu keeskan imaanaya oo beri dambe ah marka alla ilaahay aaday ku taala keeskan saad oo isku daaficiso inaad aad lawyer oo affidavit soo qaadato lawyer baan aaday waa ka affidavitkan soo qaatay affidavitkan baan soo qaatay aniga waana saxiixay saxiixaya ku yaala waa kan affidavitkan baan soo qaatay aniga oo ka dhiidhinayo warkan lagu soo eeday inay been abuur tahay waxay jirin warqada hore ayadana waa tan ayadana maxkamadda ayadana aan ka soo qaaday leedahay in keeskan aan maxay ahayd aniga inaan soo dacwo haddaan idin akhriyo waxay halkan waxa ku qoran supporting affidavit waxa ku qoran I Yuusuf Cumar resident of Garissa county within the republic of Kenya do hereby make oath and state as follows 1 that I am the petitioner herein and have the requisite authority and locus standi to swear this affidavit on my own behalf and on behalf of the second petition herein in support of our petition against the first, second and third respondent for the action concerning the appointment of Garissa County Chief Officers. Warqadan aad bay ii waday ii dhibtay ilaa ima page kale aad tagto waxaad arkaysaa saxiixii uu saxiixay lawyerkii ninkii ahaa lawyerkan waxaa la yiraahdaa Cabdinuur Jamal and Company Advocates ayaa la yiraahdaa. Warkan aad buu ii dhibay anigana affidavitan kale aan ka soo qaatay aan dhaartay aan ku dhaarnay oon ku cadeynay in meelna aan maxkamad aan ku aadin lawyer aan u aadin aan ku dacwin accountiga waxaan u sheegayaa dadka warkan ku jiro war xumays waana warkaa kolleeb inay tahay inay igu magac dilahayo jarimo igu gaarsiiyey waxaan rabaa in halkan aan ka cadeeyo haddana maxkamaddan aan ka sheegay oo warqadda affidavitka aan ku daray dhaartayda ay ku jirtay inaan county government-ka dacweynin inaan dacwo county government aan ku jirin diyaarna aan u ahayn haddaan diyaar u ahayn shalaan diyaar u ahayn beribana diyaar u ahayn aniga chief of staff haddaan codsaday oo aan arjiga dirsaday waxaan ka mid ahaa boqolaalkii ama kumanaankii regards ee warqada qorteen ma ka mid ahaa waxaan haddana nasiibkay noqday in haddana interview igu yeero dad badan oo ayaga warqadihii qorteen oo kulli wax alle wixii looga baahnaa haysteen ayaa qaar nasiibku waayeen oo hadda interview loogu yeero waaye aniga nasiibka interviewga baan galay boqolaal baan ayaga interview ku galnay ilaahay wuxuu u nasiibay soddonkaad arkaysaan meelaha baraha bulshada lagu waday ayuu ilaahay u nasiibay inay chief of staff garis u noqdaan aniga waan ka haray maalintiiba igu dambeysay inay warka aan sheego ninkii ilaahay meesha uu siiyey nasiibkiisa ilaahay u barakeeyo countyn maxaa u noqdo mid waxtari anfac u keeno ilaahay oga dhigo aniga kolee ducada aan baa ninkaa raacin karaa laakiin waxaa aad wax looga xanuunsada ah inay jirimo qof loo geysto inuu qof lagu dulmiyo magaciisa lagu bahdilo meelaha lagu sheegsheego wadooyinka lagu sheegsheego fadhi kudirirada makhaayadaha meelaha la fadhiisto lagu sheegsheego qof aan waxba samaynin marka arrintaas aad bay ii dhibtay dhib badan baan u arkay waxaana leeyahay warkaas isaga war jira ma aha ninka isagana ah la yiraahdo lawyerka isagana ah magaciisa muxuu la yiraahdaa Cabdinuur Jamal miya lawyerka waxaa la yiraahdaa Cabdinuur Jamal and Company Advocates waxaan kuu sheegay Cabdinuurow meelaad gashaba gal anika ma daba haray Yuusuf Cumar baa la yiraahdaa shaqsi baan ahay laakiin hadda hoosha markay wado nin qabiil baan aniga nin magaalada u dhashay baan ahay nin magaalada ku waxbartay baan ahay nin magaalada ku soo barbaaray baan ahay magaalada baan shaqo ka bilaabay intaas oo meel baan ka soo shaqeynayay madaxan magaalada ka soo ahaa haddii aad qasid aad u gashay inaad magacay ugu baahdisho ama qolo ay ku imaatay lacag ay ku sii ay ku tiri kaca warka falka ku dhaqa haday ku tiri aniga adiga maxkamad baan ku kala baxaynaa kuma daynaayo defamation baad ugu samaysay
character assassination baad ugu sameysay wax la doonayna ma aha lawyer nama tihid lawyer fake baad tahay markii aad lawyer tahay qof haduu ku imaado uu kees qofku u qoranahay waa inaad xaqiijisataa waa inuu qofkii baandhiisa kuula imaadaa oo qofka keeska qoranaya dacwada furanaya waa inaad qofka aad garan wuxuu yahay qofka aad garanayso laakiin inaad iska boodo oo warqad aad iska qorto oo haddana maxkamadda dibadda waxay war isoo gaaray markii aan affidavitka aan qortay oo county aan geeyay waxay isoo gaaray in aad xitaa maxkamadda dibadda weysay oo keeskan aadba ka baxdayba oo aad maxkamad soo istaagi weysay laba saddex afar jeer oo lagu yeeray oo lagu codsaday inaad maxkamad dibadda weysay marka masqad marka muxuu ahaa qasidkaada muxuu ahaa muxuu hadafkaada muxuu ahaa hadafkaada muxuu ahaa ulajeedadaada maxay ahayd maxaad markaa magaca dilaysay nin aan ku imaanin oo kibanda aan ku keenayn oo wax aan codsi aan ku keenin marka aad ninkan askabool macnaha muxuu ahaa marka nin waxbarashada maxay ahayd waxaad u soo waxbaratay in aad karat assinashan aad samayso oo dadka walaalka aad iska dulmiso haddana kees haddaad furtay oo nin uu ku imaaday kees uu ku furay maxkamad maad imaatid halkaa doodaada maad ka furatid ninkii ku keenay dooda ku keentay ee ku yidhi allaleh countiga ay dulmisay hadduu ku keentay maad imaatid maxkamad maad ka hadashid maxaad u dhuumani maxaad geedaha u geli adiga iyo kuwii kusoo dirsada adiga lawyerka ah ee meesha warqadda saxiixe ee muuriga saare ee magacaada ku qoray meeshan cabdinuur jamaal ku qoray muurigaada ku dhuftay nairobi baad degantahay xafiiskaada waa nairobi saad u qoreys meesha warqadda ku qoray nairobi baad degantahay adiga iyo kuwii ku imaadeen ee magacayga kuu sheegteen ani adiga maxkamad baan isa tegaynaa isma daynayno difamation baa samaysay difamation baana kugu dacweyn marka intaas baa inaan u sheeg reegaaris reegaarisow ninkuu ahaadaba kii yaraa iyo kii weynaa iyo kii madax ahaabo inaad warkaa ogaatiin waxaan kaloo idinku celin rabaa nin ani aan dirsade ama m b ha ahaado ama women rep ha ahaato ama m c a ha ahaado ani yuusuf cumar haddaana qof aan dirsade ma laho qof ii dacoonahay ma laho qof leeyahay yuusuf baa shaqo loo diida u dagaalahay ma laho waxaa meelaha lagu qorqoray heblow ama heblaya hadlaysa wuxuu hadlaysa ama muxuu u hadlahayaa yuusuf baa shaqo loo diiday aa chief afsa loo diida meelaha lagu qorqorahayaa waxa ani qof aan dirsada ma laha ninka hadlayan asaga hadlahay dantiis u hadlahayaa ninka asaga county dan ka dhexaysan asaga county dan ka dhexaysa asaga ha ka farto county asaga dan ha ka farto asaga wax ka sheegto ninkii wax soo qoray ninkaa wuxuu soo qoray ha ka hadlo laakiin magacii inay meesha lagu saaro lagu soo qoro ani khaladaan u arkaa warkaa ha laga baxo warkaa ha la joojiyo ninka ku imaad kilo cob sheego marka intaasaan kaga baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu